هدو قوسكو عيلو بلقعابكو قرهدي اما عارا ديريو ضدكو عايكو هوغان اون على الستايو على ادلهو تاي عينا ضيابتو مرنا عوري وقبقن وحاقوكو عام بها علميجي سلو بغي عقال كليني دانت الهورو وقار الساقع إلا ساريه ادي قيداد كليسو عقال كليني دانت الوحا كميدا حرستا الكاها رارا اما الكاها نسكو السنين بوحنت الكاها اون معيو بدنا سارستا الكاها صور كا الكاها وعصريا قليلتا الكاها يسقفك عدينتا الكاها صفينتا الكاها كبت يا دمان باي الكاها تشبا يا قرحنتودا ودمان تود بلغو فلن يا سهر وفنان يا هالكرني ما كجرتو لا دوني راب روعي كفايستي هذه قاصر جاو فلن يا دكتور كا عقال دنتال كلينيك waxaan kamid ahaa macaamiishii sidoo aan lagu shaqeeyay runtii gobolka Togdheer aad bay ugu baahnaayd dhaqtar noocaan inuu yimaado anuu iliga isaga waa iga kala jeenaa wariga hore surface kale qabtay iligu aha waa la buuxiyay dhaqtar casri ah oo caalami ah ayaa burcad looga furay macaamiisha bulshada reer buraa waxaan u sheegayaa inay ka faa'iideysan nadaafadiisa high quality weeyaan dhaqaatiir ajnabi ba joogta Soomaali ba joogta marka high quality surface weeyaan aan magacaygu waxa weeyaan Cabdirsaaq Salaad Cali waxaan ka tirsanahay dhalinyarada gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burcad ee deganahay waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadcelinayaa Igal Dental Clinic oo aan kala kulmay adeeg aad u sareeya oo fiican qiimo jaban oo raali geliyay in hagaajiyay ilkahaygi aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay sida fiican ee laygu adeegay ee aan kala kulmay soo dhaweynta iyo xushmada shaqaalaha carbisan ee kuwa ajnabiga iyo kuwa muwaadiniinta ay ka hawlgala waxaan bulshooyinka gobolka Togdheer iyo dhamaan gobolada Soomaaliland ugu baaqayaa adeeg badan oo aynu tagi jirnay meelo ka fogfog kharash badan ay naga bixi jireen maanta gurigeena leenagu keenay dhaqtarkan oo aad ay magaalada ugu baahnaayd runtii aan masafo fogna dad far badan ay u socon jireen sida Hargeysa kale ayaa imikay ilaahay halka naga siiyay waa dhaqtar aad quality gu aad iyo aad runtii u fiican yahay anigu ilkaha waxaan ka xidhay bishii 9aad ee sanadkii hore quality gu aad buu qanciyay waxaana joogada aad experience khibrad far badan u leh oo wadanka u baahnaa qiimihiisu waa qiimo aad u macquul ah runtii aan aad u fiican aan hatta oo u sameeyaan ay u sameeyaan qiimo dhimis dadka ay u arkaan inay markaa muhiimad u leeyihiin oo dadka sida masaakiinta kale aad buu dhaqtarkan u fiican yahay runtii Igal Dental Clinic ama dhaqtarka ilkaha ee Igal runtii adeeg fiican buu noo qabtay si fiican buu uga hawlgalay gobolka Togdheer adeega fiican uu noo qabtay waxa kamid ah in qalab wada cusub oo broya oo qof kasta oo ilko xanuunayaan uu ku daweeyo adeegaasi waxaan kamid ah dadkii macaamiishiisa ahaa ee lagu furay ka qayb qaatay ama qoyskiisu ay ka qayb qaateen wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xidhiidh ciwaanada iyo telefoonada shaashada kaga muuqda ballanteenu waa Igal Clinic Dental.